fadlan ku soo dhawow channelkeena Qosol Media, waxaad ka heli doontaa filmaan aad ku xiisi geli jug iyo jacayl ah. Welcome. neeftisankaada markii aan dareemo xaaddayda tan ilaa ay cirib way istaagtaa. Haye, faruuryahaada markii haddii kala qaadana wadnaha wuu garaacayaa sida nin kilomitir soo ordaya oo kale. Indhahaaga markii aan fiiriya waxaad ila egtahay bad weyn, damacaygan u foosiya badaas nolosheed inta ka dhiman nanku. dembi walba adeegishad ciqaabtiisa inaan aniga maro sas hadhiin taasaab ciqaabii ugu filane. dad is jecel waxaa loo baahan yahay jacaylkooda inay ka wada hadlaan maahane, sidii qof la doornayo kolna ii qudbaysa taasaab ciqaabii ugu filnaani. marka ka xaliso moogtahay qiimahaad agteeda ka joogtid waxaad tahay nolosheeda, waxaad lamid tahay iftiinka indhahayga. aniga haddaan ku waayo waxay lamid tahay anigoo naftayda waayay.